waxaa inoo suura gashay in aan la kulmo gudoomiyaha olombikada soomaaliyeed cabdulaahi axmed tarabi, kula kulmay hotel rayaan ee caasimada dalka jabuuti 25-kii bishii 4 2013, islamarkaana aan wax ka weydiiyey ujeedada safarkiisa ee uu yimid caasimada dalka jabuuti, isagoo arrinkaasi ka hadlaya waxa uu yiri. بسم الله الرحمن الرحيم ما جيت أولي و سفر كيغا و سفر هولا و كساب سنة هولا قدو هولا بكذا سفر و أوتي دن دور كي يوروب و أفريكا مركا جديد اسكاسو هاي هل كان ترسد أبقى هاي مدام قد هبدا سفر ترسد هل كان كومل اسم مركي بقوه الرئيسي واعتماد هل كان markii ugu horreysa baa jabuuti waa dalkii soomaaliya markii burka ku dhacay shacab ahaan iyo soo dhaweeyey meesha ugu horreysay keliya soomaaliya inta soo dhaweysay aheyd annagana sportigeena xilligii dagaalada sokeeye aada khatarta badanay jirtay meelihii waxay ahayd hooyga noo noqotay sportiga soomaaliya aheyd ay ahaayeen. Adiga sportiga soomaaliya goor maad kusoo birtay? aniga sportiga soomaaliyeed waxaan kusoo biray anigoo yar markaan yaraay cayaari jiray xafadaha iskoolada meelaas ku cayaari jiray waxaan cayaaraha markaan yaraa aan iska cayaari jiray dhalinyaradahay waxaa ka mid ah normal sida dadka qof kastu cayaaro cayaartan popularka oo footballka waxaa ka mid ah basketballka waxaa ka mid ah volleyballka waxaa ka mid ah table tenniska intaas oo tartamana markii dambe uga qayb galay 2007 buri cayaarihii degmooyinka kabacdina mini basketki cayaarihii serbiyada dhinaca basketballka ayaan u leeday waxaa usoo cayaaray kooxdii caafimaadka 76 todobaatan waxaa soo galnay seerahada xilligaas wixii ka dambeeyey waxaa cayaarihii oo u leexday basketballka iyo volleyballka ciyaartooyda wada cayaartaa naadiga naadiga isku mid ahaa naadiyada u cayaaray waa ka duulahayn naadiya waxaa u cayaaray oo caafimaadka ka bilaabay kabacdi waxaan ku xijiyay waxaan u wareegay naadiga soomaalita naadiga caymiskana oo cayaaray sidoo kale waxaan tababaray tababare u noqday markaa cayaarta ka fadhiistay 79-kii aan bilaabay naadiga horeeyaan tababar u noqday waxay warshada siyaasada kabacdina waxaa soo leeliyay naadiyadii kale ahay madbacada qaranka iyo soomaalita waxaan ka leeliyay naadigii inji waxaan ka leeliyay ugu dambeysay naadigii jayan ayaan xilliga ugu dambeeyey qabtay inkastoo muddo badanayn badda inaan ku shaqeynaya badda iyo madbacadda iyo soomaalita iyo inji iyo jayan iyo caafimaadka intaba maaratay waa soo leeliyay xaymiska dantarkiisa waxaan ka qayb qaatay muddo yaro aan badnayn inaan tababarka wax ka siiyo waana u cayaaray kabacdi waddanka markii dagaalada sokeeye dhaceen bahdii sportiga inta caasimada joogtay ayaa isu yimid oo iyagu marna aan ogolaanin in maaratay la kala go-o sida nimanka dadka siyaasiyiinta ah ay u kala go-een kale in loo kala go-aa marna ogolaanin xilligaas alaw naxariistay waxaa joogay oo raggii sportiga joogay oday u ahay mudane nuur xuseen cabdalla alaw naxariistay waxaa joogay aada xaji waru waxaa joogay alaw naxariista isagana waxaa ka mid ahay abkow kabacdina 1994 waxaa lagu soo biiray barbeli cadow waasoo markii hore qaar ku mudan allahi raxma halkaasaa kasoo bilownay intaas waxaa la soo shaqeeyey xiriiro kala duwan
waayo isboortiga markaas ma jirin, nin walba wax qaban karo maadaama aysan jirin dad badan oo aqoon lahay. Waxaan shaqeeyay futboolka, waxaan shaqeeyay basketballka, kabacdina waxaan shaqeeyay guddiga olombikada ku biiray. Guddiga olombikada goor maad ku biirtay? Guddiga olombikada waxaan ku biiray 1997 oo xogyaha ka noqday. 1994 faaruq cali adoo markuu yimid muqdisho soo qaar ka yimid baad isboorti usu timid. La isla gartay in isboortigii iyo dadkii eelka waaya dib loo soo yaglaalo oo boorka laga jafo wixii la kari karo. Waxyaabaha noo ahaay taargetka ama ujeedooyinka kalahayd laga lahay waxay ahayd laba arrimoodba. Arrin waxay ahayd mid gudaha ku saabsan oo ah isboortiga dadkii eelku ahay iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dhalinyaradaba in looga raadiyo isdhexgal iyo nabadeyn taxgal, maadaama colaaday jirtay inaan ka qayb qaadano waxyaabaha lagula dagaalamayo qabyaaladda iyo warlorismka iyo kala goynka dadka oo bulshada kala goysa. Taas ayaan goosanay gudaha. Dabadana waxay ahayd inaan noqono niman calasidayaal ama ka qayb gala meel kasta oo dunyada isku imaanayso, calamada adduunka laga taagayo, inaan annaguna calankeena iska baaqanin oo aan ka qayb galno oo ummaddii Soomaaliyeed inay jirto oo weli dadkii qaar ruuxooda uu nool yahay inay jiraan inaan caalamku tusino. Taasna runtii waa ku guuleysanay. Ma laga fikirin markaas, waa ogeen inay tabayaro jirto, mid dhaqaale, mid farsamo, waa ogeen inaan performance la dhisi karin ama tayo aan dhisi karin oo lagu raadiyo medaaliyooyinka ama koobab ama bilado lagu raadiyo. Laakiin nin walba taagtiisu guuraa. Maalinkaas waxay joogtay inaan ka qaybgal iyo isdhexgal labadaas arrimood ayaan isu sheegnay inaan keliya qaban karo. Waxaan qaban karnaa isu sheegnay noqotay, waayo wadanku saa la socotay dowlad ma lahayn. Anigu marka waxaan ku biiray 1997 guddiga olombikada Soomaaliyeed oo xogyaha ka noqday ilaa iyo laga soo gaaro bishii sanadkan January, oo baad isboorti way garteen inay caalami saaraan ahaan hoggaanka barbarkaaga qabo. Mana ahayn intaas inaan wax yordaa, laakiin ujeedadu waxay ahayd waxaa lagu ihi karaa keena sportigaan jecelnahay oo hiwaada noo ah inaan u qabanno dalkeena iyo dadkeen u qabanno wax horumari karna oo marino. Waxaan ka mid ahay dadkii factories ku guuleystay wadanka in howlo badan ay qabto. Waxaa ugu badnaatee dadka aqoontooda in maamul in la dhiso, farsamada wixii la sameyn karaa in laga sameeyo la dhiso. Waxaan sameynay seminaaro fara badan oo dibadda macalimiin khubaraad u yimideen, qaarkood dalka gudihiisa ku qabanay, qaarna Jabuuti ku qabanay. Ujeedadu waxay in macalimiinta la dhiso walow sidii loo baahnaay aan looga wada faa'iidin. Intii aad hadda xilka qabatay maxaad qabatay? Waa su-aal fiican, laakiin waxaan wadaa in weli qoob bini-aadamka marka la isqiimanayo caalamku wuxuu kuisha waxay dhahaan adigu 100 baa bilaa, laakiin sportigu ka badan u baahan sababta wadaca ku jirnaa waa wadaca asaasiyad. Laakiin waxyaabaha guddi olombikada annaga kusoo kordhinay welina kusoo arroo caway xilligii 2009-2010 marka ugu horeysa guddi olombika loo sameeyay waxaa la yidhahdaa qorshe guud oo afar sano leh ama afka qalaad strategic plan. Strategic balankii samaysnay ayaa weli ku socdaa, kii aan waxba dejin asigayaa sii horumarinayna. Wixii sinooyinka hore soo qabtayna waa la qabtay, waa la sii horumarina. Wixii la qabo waayna sababii loo qabo waa haddii hadda laga sii horumarin karo laga sii horumarin. Laakiin 2010 ilaa 2014 waxaa noo samaysnay balaan qorshaysan oo sanadle ah oo bil kasta leh. Kaas ayaan waxaan rabaa inaan ka meel dhalno inaan sidii balaankaas loo sameeyo. Balankaas waxa naga ifin kartaa mithaal oo kale? Qorshaha wuxuu lahaa 5 qaybood oo waaweyn.
oo macnaha waa priority dhahaan ama muhiimadda koowaad waxa waaye qodobka ugu hore waxa waaye horta in la dhiso aqoonta ama afka qalaad waxa lagu yahaa capacity building aqoonta oo u qabsato maamul iyo farsamo waana kasoo sheekeynay maamulkan wax badan kasoo qabanay waana meesha keliya oo uu aan natiijo ka gaarnay asaga waaye natiijo gaara markaa ku leeyahay waxa waaye waxaa jira rag badan dhallinyaro ah oo maanta aqoonta isboortiga maamulka isboortiga gaar ahaan ku haysto darajo mataqaana diplomayaal ku haysta qaarkood ay master ku haystaan qaarkood ay instructors ilaaheen qaaradeeda ay yihiin oo soomaaliya oo xilligaas bartay waxaan ugu mahadcelinaa international communityga ama IOC national committee dhinaca kale dhinaca farsamada mar kasta iyadana waa qabanaa oo macalimiinta koorsooyinka macalimiinta xiriirada kala duwan ayaan u qabanaa siyaysa marka xiriirka loo qabanayo matalan kubadda kolleyga loo qabanayo tababarayaasha kubadda kolleyga ayaga ayaa soo xulaya tababarayaasha ka qayb galaya ayagaa soo xulaya annaga maa cid xulaysa lakin annagu IOC ayaan u weydiinaynaa inaan u baahanahay in tababaran loo soo diro sida u dhiso aqoonta tababarayaasheeda laakiin tababarayaasha waxa keena waa xiriirka maa guduulimkada inay magacaabay maa qaar ka faa'iidaysteen macalimiinta qaarna ka mid a faa'iidaysan sababta waa dhibaatada waxaa ka mid ah qaarkood luqada ayaa problem ku hayay macalinku waa ajnabi haddii ninkii oo intii markaas luqada si fiican fahmaysa waa laga yaabaa inay si fiican ku faa'iidaystaan taasna waa samaynay waa qodobka labaad waxa waaye priority labaad waxa waaye inaan ka qaybgalka tartamada ka qaybgalaya tartamada midka ugu weyn oo olombiga adduunka looga qaybgalayo oo keli soo dhaafay landa lagu qabtay kan soo socdana rio de janeiro lagu qaban doono in laga qaybgalo iyo in laga qaybgalo tartamada kale ee lagu gaarayo inay qualification lagu helo in lagu gaarayo taasna marka iyadana waa ka qaybgalka cayaaraha iyo tartamada iyo shirarka caalamka laga qaybgalo waa beryartiga labaad ba berarti saddexaad waxa waaye dhisidda yacnii imageka ama muuqaalka guddiga olombikada waa iyadana in lasoo saaro bugaag ka hadla activityga in bille ama laba bille loo soo saaro joral yar oo asuna laba bille lasoo saaro iyadana labadaba oo hore nagu sameynay afar sida saddex sano soo dhaafay haddana waa wadnay bilihi soo dhaafay waa soo saarnay sidoo kale in maaratay dadka loogisha laga wacyigeliyo media iyo meelaha lasugu imaanayo qodobka afraad waxa waaye sportiga dugsiyada waxaan dugsiyada usoo qaaday waxa waaye waa meesha da-da yar fuujurka ayagoo aqoon leh markii ciyaartooyada noqdaan edabtooda iyo farsamadooda iyo wacgelintooda ay sax tahay waa meesha ciyaartooyda ciyaartooygu markuu ka fariisto cayaaraha oo haysto aqoon berinta uu mujtamaca kula dhexgeli karo marka faa'iidooyin badan uu leeyahay da-da yarada laga helaa da berinta wax taraysaas laga helaa qodobka shanaad oo noo qoran waxa ahay sport for peace macnaha nabadda in lagu raadiyo isdhexgalka in laga raadiyo oo aan qabanno tartamo abaabulno oo anaga xiriirada iyo kaashanayna taas waxay ahayd marka sport for peace kan shanaad waa walow qodobkaas hadda aan isleeyahay isbedela ku dhacay sababta isbedelka ku dhacay waxa weeye nabadda iyo garoomada iyo jaangoynta guud ee sportiga xilkeeda waxaa iskale wasaaradda dowladda u qaabilsan dhanka sportiga u qaabilsan ama hay-adda u qaabilsan anaan haddii wasaarad noqota ee magac kale u qaadato maadaama ay saas tahay maadaama isdhexgalkii gobolada laga raadinayo kii nabaddii ayagii xilka ugu horreeya ay qaadeen ay tahay madaxweynuhu ku dhahoo priority koowaad in nabad iyo la sugo iyo isdhexgalkii ummaddii dib laisugu soo celiso annagaase technical marka waa qaadi karna laakiin waxay noqonaysaa inay u noqoto priority koowaad hay-adda sportiga u qaabilsan dowladda imise dugsi ayaa ka jirta hadda koonfurta soomaaliya ama soomaaliya oo dhanba adinka aad maamusha soomaaliya dugsiyada ka jiraa oo dhammaan marka la aada horumiya sababta waaye nin kasto guri oo kareystay macalimiin
كوالتي هذا وكاني وفي السكول هبل اللي هذا وفي بدين كسو أيوي هي أردو ذي كبرتا أنت أنا ما حاوس تعملنا وعليه الدلال ذي لي مركز توصل بمر حرين السكول هو على حرين الدلال دل الدلال دل عيرنا الدلال دي أنت سكول وأيه ده وست بعد هيك وبنصار أوكي إمس الدلال بوب أنت قياس عادي هذا معناه يدين قر أو معناه هذا يدين ديوان كشان هذا أنت جبت أو ممكن إلا أفرض الله بس هو عيد كان جد واحد أنا كان واقع بالسن دوكسيدا بوت دوكسيدا كذا كاس يا دوكا بس لو كنت جينا أولمبيك الصومالي ما كي أبو تدي ولدي اللي حصل عليه كده بعد كم بلاو ده مين اللي راح لكن هاي تعب يا الله هالطيارة سبورتيك الصومالي طيب ولي ولي ده تبعي تعب إلى هاد سوابت تغيير ولي ده هذا واحد عايشة مرق أمور ليس وأنا بقليل مرق لبعضنا وأنا غالا وعلى ما فكتر وين ولا أنتر أوشان وعلى ما فكتر نقول أحمد وحي صوبتي قلت كي كوالتي لها هاي إني كلا عرضا وحي صوبتي إن قرامدي متقنا بربرا وحي صوبتي قلت كي إني إسنعمران إني أكد قرامة نقول بتولو الجو أما قالوا الجو كواكب وسجدوا كي وين ما تكنت ما كنا ما تو على البرس كذا لين عقلنا نقاله كسر قالوا لين قالوا بدو رم بكذا وهاي وامين لو ترجع لي عبسي لي سي وهاي باش نقرن كريم نقالي ويناي دوليش كاي سفر راي يعني ما كافي شو بدو رم بكذا دوك نقاله وسي بدو رم بكذا سومالي وسنت كسي لو كو واحد ما المدير كرتو هادي واحد كان لو خبر حتى هذا واحد كان لو خبر لو كو واحد كلي ما المدير كرتو مركا لا قال انت اسو وعم باس واي ولينا هي الدوله دي وما انت تسوي استاكتي كوش هيك كرتا سبورتيغا سومالي عملنا مركي ترتك هذا قدام بي ولا يقيم قلاي يعني كوبيد كله دار سلام إن قدومي على قوارك بنادي أو تبان كنا دول سفر كوداق أنت كلو على قارشي جلاسيتو في أوكر دون وأمو ما دعلنا إنه دوحة دبي هولندا أورلي هيدو لكن بس جلاسيتو نوع عسل إن يكون ده لين هيك هيكو كقيرونا أيام توي ذيك شو عروشي إذا الملك سككينين دار الوسطية تاسة من تركيا ده وأيوة الله ما أعلم كريتة وبرتي هذانا كوع يصير فينا شو قالت وهكعد ما يجلس مك هدين له هلا معلن كيكو عزيز مدة ستة أسبوع هلا إني يقوش إيجارين كم بدأ إيجار لهين هاي عيارتي أنا سعيرة قول مو هكل كل عيارين وهكما ما غمرك ولا عك ولا عيارتي عيارتنا وقفك إنه كل إنديفيدوال إنه عياري كرب وتكنيك اللي هي مركز لبعضنا وين كوح عيار كوحات الله عيارهم مركز ده هذا أتكيس في كوح الإلهات أما قفص الله سد عندي فكتر مركز أتكيس هو ده نقول بس كيس هو سكر إسلام لكن سكوا على مرس سأف قرده بلاهين لكن وحين كوح عيار عند ذال سبيرتو يو ده ترى ما كل قوتيني ده لا أنت كيف كشي أنت سواء ما بشرتي و وما دعلنا وأدت في ربان وغرق سمي ما قاعد نكشوه يوم أساس وحنا جينا إن شاء الله إن بنشد سوالفه قرأت هذا دولة إن أسوأ جيستان سبورتي إن نقال السياسة وتعالى سبورتو وحنا ماشي وكنوا ليه وحواي قرأت هذا هي دولة هي أولا أنت بدأ دونك وتعقله سبورتي باهي جت كخبات إلا هذا أنا سجابيس وأمنين قدام جراستين اسم تقول حول بورنيس وهذا هو إدارة موجين تريد أن هذا يفتح عصوتاي وعرجينا مستقبلك إن يكون قدرته وعيابا سيناء مهمة سيناء سبورتي يعني القدران ورجي أجيك حتى قالها وحقوة دان ياك عن الكسير أنا قال عدك الكمال حكينا ترشان ربك بجاء كان عين السيان لها قال بقولكم دمين السيان سنتك سنتك خوف كفاية مكرا فهمك كواحد آدي
tanzania waxaan ku baahday lacag ku dhow konton kun oo baahay taasaa ka qays qaadi kartaa baahida ay leedahay maaragtay dhibaatada ka jirta dhaqaale okay soomaaliya ku leedahay cayaaryahano ka dheela caalamka intasta kale waa jiraan ayaarta cayaartaa jirta kuwa weli aan waddanka u safan iyo qaar waddamada kale u safta waayo maanta qofka waxaa adduunka waa loo galaaday in qofka laba dhalasho yeelan karo laba baasaboor uu qaadi karo hadda markaa fiirso dooxa oo kale cayaartadeeda meeshaan timka qadar u dhaysha saddex nin soomaaliya ku jirtay koobka carabtan ayaa qaaday marka gabdhahooda qaar oo cayaaraya muu faaraxa ka mid ah ayaa ingiriiska ordaa qaar suudina ordaa maraykan qaara u safta marka meelo kala duwan ay u saftaan cayaartooda soomaaliya meele ay joogaan maadaama markaas meesha uu joogo haddii fursada siiyo uu ka qayb galaa qaarkood waxaa jira maaratay waddanka ay dib diyaar inay dib usoo laabtaan mararka qaarkood waxaa la kulanaa caqabada oo dhaqaala la kulmaysa oo waxba adan ka qabka adan ka qabka bilkoor dhalinyaro soomaaliyeed oo cayaartan taagwaan duga layihahdo oo ka yimid switzerland ayaa waxay ka qabgareen ayagoo soomaaliya bedelaayo cayaar adduunka oo lagu leeyay masar meeshaas biladee ka keenay marka ayuu lafterkeeda dad soomaaliyeed ayaa ka baxiyay tigidka oo tegay meeshii oo runtii soo dhaweeyey maaratay isxilqaan la sameeyay ku qorshaysan yahaan wax isku day oo xiriir aad la samaynayso cayaaryahanadaas kala duwan ee caalamka ay u dheelayo oo soomaaliyeed ma jirtaa horey baa loo sameeyey diyaarna waa loo ahay in haddii cayaartooda soomaaliyeed oo jiro oo danaynaayo kana qaybgeli kara cayaaraha caalamka qaybgeli kara inuu yimaado haatanna diyaara unahay cayaartooy kasta uu qaybgeli karo hadba intii duruuftaas aad u saameyayso annaga iyo asiga qofkaas hadda duruuf saameyayso sida u rabo iyo si aada u rabno waa isku mid inuu diyaar inuu waddankiisii magaciisa wax kor uga qaado soomaaliya wax ma jirta oo diidi kale ma jirta waayo waxaan raadinaynaa waxa waaye sumcad soomaaliyeed inaan sii loo gaar lahay shalay haddaan joogna abaabul maanta waxaan rabnaa inaan hor u taagsano annagoo bulshadeena iyo kaalinka dowladda ganacsatada haddii laisu wada tago waxaan isleeyahay waxbaa kasoo bixi kara hadalladaada waxaa ka mid ah inta badan aad kusoo celcelinaysa dhinaca dowladda wax xiriira mid ka dhexeeya adinkii iyo dowladda xiriirka hadda noo bilowday dowladda cusub runtii aada u fiicay horey haddii caqabado jiri jireen maanta waxaa jooga qeybta wasaaradda nin sborti horu ahay bashiir xoolijaam runtii wax hadda maanta oo nagaa kale ma jirto waxaan la soconaa in weli bajetadii dowladda in process ay ku jiraan laakiin hadda wax oo nagaa kale ma jirto inuu waxna la sameeyo wuxuna dadaaleen hata waxayna siiyeen meel aan degno xafiisa oo hadda qarsh nooga bixin waxay noo kaloona siiyeen meel aan ka dhisano xafiiso haddii aan qarash wax qarash nalaga helno waa rajeyna intrsinana kaalmayn doonaan waa naga kaalmaynaya meeshaan dhisa lahayn xarunna way runtii waana siiyeen intii karaankooda ahay waana si laga rajeyna insha allah markay fanka helaan bajetka inay ku dari doonaan waxna ka qaban doonaan adinka iyo wasaaradda xilalka wasaaradda iyo goos ama xiriirada oo sharaxaad ka bixi wax iyo kuwa gobollaa xiriirada wadashaqaynta ama xilalka ay kala leeyihiin waa wax cad waay wasaaradda sportiga ama qeybta u qaabilsan sportiga magacay rataa qaadatee dowladda waa hay-adda ugu sarraysa sportiga dalka qaranka soomaaliya waayo waxay leeyihiin inay qorsho guud ka soo saaraan sportiga soomaaliya min dugsi gobol degmo ilaa ay qaran kaasay leeyihiin jaangooynta siyaasadda sportiga leeyihiin waxay dhaqaalo fara badan ayay dowladda ku bixisaa nabadgelyadii oo aan ka hadlayna mar nabadgelyada ayagaa waxil saaran waxaa kale waxil saaran yihiin garoomadan waa iskale dowladda ayaa iskale ilaa hadda ma jirto guddi olombic ama xiriir
si gaara ule garoon garoonka waxaas kale dowladdaas kale markana haddii ilaahay ba iyagana waxaa ku sugaynaa inay maaratay markay dhaqaalo helaan inay dayactiri doonaan insha allahu tacaala arrimahaas dhan ay fulin doonaan guddiga olombikada waxyaabaha uu xiisaan waxa waaye wada shaqeyn aad u fiicanaa ka dhexaysa sboortiga wasaaradda oo si daacadnimo iyo waayeelnimo ku dhisan laakiin muhiimadaha aan sheegnay ee istraatiijiga waxaa ka mid ah annaga inaan aqoonta gaarsiino dadka waygelinta in barnaamijyada guddiga olombikada adduunka ugu talagalay qaramada inaan waddankeena ka fulinto ay suurgala inaa ka qaybgalka cayaaraha olombikska marka laga qayb galayo qaasada kuwa trisha olombikada iyadu ay ka tahay burjuga ka tahay kuwaas annaguna wafdiga inaa hogaamino laakiin meelaha qaarkood wasaaradda askale ilaahada markaa fiirido cayaaraha africa gamiskaa kale wasaaradaha ayaa gacanta ku haya weli olombikiska waxay kayihin farsamankeeda marka meeshii guddiga olombikadu ay ku leedahay awood ku leedahayna inaa anagu nood ka noqono meelaha ay wasaaraduhu awoodda ku leeyihiin in noqoto midda kale wasaaraddu waxay awoodi kartaa dalalka saaxiibka ee dhaqaalaha leh shirkadaha waaweyn in iyadu inta la heshiido oo ay soo gartaan inay mashruucyo waaweyn oo dalka horumarkiisa iyo dhallinyaradaba inay ka keenaan taas oo aysan meelaha aysan gaari karin guddiga olombikada oo dowladdu waa gaari karta waxyaaba badan mashaariic badan keeni karta waxaa ka mid ah garoonka weyn ee saal muqdisho chiniska loolis china cidda la kadegdegnaysa guddiga olombik maaha waa qaab dowladeed oo kumanaa marka dowladaha ayaa waxaysan garoomadii iyo awooddaas faraha badan waxaa iskale dowladda oo keeni karta la dhiisgelin karta dowladdu waa midda keliya xarin karta xul qaran afar bilood lix bilood inta qabata xarin karta waa midda dal kale ay saaxiib leeyihiin u geyn karta inay kaab siiyaan martigeliya marka maa wax yaro wanaagsan kara maaha kaalinta ay dowladda leedahay maan annaguna waxaan ku heshiin inaan xilkii ahaynay sanooyinkii faraha badnaa dhibaatada wadanka jirtay oo guddiga olombikada keligiis iyo xiradu ay ahaayeen waxaa keliya meesha taagan ummadda soomaaliyeed inay keligood dhinaa ku hayeen maanta haddii dowlad rasmi timid inay xilkooda wareegaan waxyaabihii aan kuga hadlay kamid ah markaan fiirso xiriirada xiriiradu waa farsamo waxay wataan farsamo xiriiradu waxay ka diiwaangashiin xiriiradooda caalamka diiwaangashiin member waxay ka yihiin guddiga olombikada waa dadka awoodda kule inay dhisaan guddiga fulinta olombikada olombik haddaa maqasho olombik haddaa maqasho waxa waaye kongareeska waa kongareeskana waa xiriirada marka ayagaa samaystay dastuur guddiga fulinta ay doortaan wax ku maamulo afar sano marka gobollada iyo degmooyinka iyo maamul goboleedyada runtii iyaguna toos waa maamulkooda u dhisan ama degan heer degma heer gobol haado heer maamul goboleed haado ayaga waxaa laga rabaa sboortigooda inay qabtaan activitieskooda qabtaan dowladda dhexana la kaashadaan annagu waxaa qeybtaan kasoo gelayna waxa waaye inaan aqoonta u dhiso capacibildin markaa dhiseeno inaan gaarsiino maaratay runtii gaarsiino gobollada ama zoonana samaynay laba kun iyo lixdii ujeedada kale maahay in gobolladu dareemaan inay yimaadeen waayo cid kale markaas u maqnayd ma laha ilaa haddana waxay ka mid yihiin kongareeska ka mid yihiin zoona ku qaybana wax kastoo isbedelana shan zoona hadda noo samaysa waa banaadir jubbooyinka hoose alta jubba meesha dhihi jiray gobollada dhexe joor ilaa galgaduud ilaa iyo north east weli soomaaliland kumaana darin sababtaa weli goor istaagi waay annaguna ma nihin sidii siyaasiyiinta camal inaa mataqaana waxaa iska dhodhow waxaan active noqon karin meela guddiga olombikada uusan exercise ka samayn karin inaan qof isaga magacaabno waa ka xishoonay mana rabna inaan samayno waagay soomaaliya ama aad dib heshiiso ama ay kala tagto markaas u taala wixii markaas meesha joogta iyo isqaabka wax u maamuli doona iyo u taala laakiin somaliland xubno ka mid ah oo guddiga olombikada soomaaliyeed ka tirsan ma jiraan ma jiro qof somaliland matala guddiga somali olombik somali committee ka mid ah ma jiro sababto ah weye
qofka hadaa xirfad isaga qaadayna goorwa laakiin marka uu ribaristaareynaa meel meeshaas waa inuu guddi olombika u leeyahay access inuu tii karo hoola ka fuli karo markii taas marka la gaaro qasab waaya inuu ku yeesho maamulka codda ku yeeshaan adeela kureynaa ribaristaareyna ku yeeshaan ma jiraa xubno oo somaliland ka socda oo guddiga olombikada somaliland la yidhaahdo oo caalamka sharar uga qayb ma jiraan sababtiis ujirkan waxa waaya waddan ayaa oo mataqaan un-ka aqoonsiya kaas guddiga olombika adduunka ayagana sameynayaan inay u aqoonsadaan national olympic committee inay u ogaadaan laakiin ilaa halkaas laga baxayo ma international olympic committeega ama international federation isku ma xibin nam ku yeelnaya waayo xibinta meesha ay ka aqoonsaan waxay noqonaysaa xibin ayaga ribaristaareysa marka maadaama un-kiiba aysan weli aysan aqoonsanin waxaaaqoonsigaaasomaaliland weli muddoa hore oo laba kun sideed milaasa marmar waa sarnay safaro anagoo isaga socdaa laakiin man ba uqanin markaas in ay diyaab yihiin inay ka mid noqdaan ama guddi olombikada ayuu magacooda somaliya in laga fuliyo in howl laga qabto dad cusub oo macnaha oo aanan ka tirsanayn guddiga olombikada soomaaliyeed qaabkee usoo biiri karaa waxaa jiro nidaam ama dastuuraa jira sideedana dadka bani-aadamka dastuur iyo xeer wax la yihahdo ay ku wada nool ku ku raalaba haddii kale waxay noqonayaan sidii anarki camal oo fawdo qofraadka iska waxaan iska sameeyay taasna anagu baadin sporti waa ka adkaysanay waayo xeerada kuma socdaa dastuura kuma socdaa dastuurka qaabka uu qoraayo in la raaco waa kala duwanaa waa kala duwanaan karaa kan olombikada iyo kan xeerada waa kala duwanaan karaa laakiin sideeda annaga marka olombikada kaaga soo qaaday qofka raba inuu guddiga fulinta ka mid noqdo waa in kongaraas lagu doortaa kongaraaska marka lagu dooranayo waa in lasoo sharaaco xilkan hadda lagu dhiibay ma jiraa caqabada hadda oo iskaa hortaagay oo macnaha adi aad dareentay sidase aan isleedahay waa lagu hadli karaa caqabadaha kulii waa hore u jirin oo cusub oo dhibaate ah oo aniga gaar hadaysan jiro laakiin caqabadii oo dhihi karo maaratay xoogaa maaratay gabanin badan qabaad iska jidaya waxaa ka mid ah kulooyinka media dhibaato waxa waaya runtii waayo waxay qodobkii bareertigeena saddexaad oo ahay in mataqaanaa imageka dhiso ay ayaguna waxay isku dayaan inay imageka ama bulshada u tusaan sportiga wax maaratay runtii qabyaal lagu wado hebel lagu wado kaas lagu wado waxaana fududeynaa waxa waaya meediyaasha sida gaarka shakhsiyaadka u leeyihiin oo haddana noqotay dukaan maaratay mataqaanaa biilka ilmaha ugu soo saartaan runtii taas waa caqabad waxay ku tahay imageka dhiseyna ayay ku tahay caqabad laakiin wax kale ay caqabad ku noqon karto malaha waayo dadkii iyo bulshadii ayay wareerinayaan ugu dambeyn hadda markaad eegto halka guud ahaan arrimaha socdaa dadaalada ay dowladda wado kan adinka a wadaan markaad isu eegto guud ahaan maadaama aad tahay nin fara muddo badan kusoo jira sportiga isleedahay sportiga hal weyn ayuu macnaha dhinaca arrimaha dibishiishiinta soomaaliya uu ka keeni karaa waa aaminsanahay factorka ugu weyn oo dibishiinta lagu samayn karo dhallinyarada in isdhex gasha lagu samayn karo sportigu qaybweyn ka qaada qaybweyn ayuu ka qaataa waayo bulsho badan ayaa ku xiran waayo dhallinyarada inta badan ayaa sportiga ku xiran oo cayaara oo fiirsada oo daneeya haddii dadkaas oo gobollo kala duwan iyo meel kasto isdhaafiyo oo isu yimaadaan ay wada cayaaraan laga qasab waaye isdhexgal waaye waxaa xasuustaa cayaarihii gobollada xilligii dowladdii oran jirtay qofii qoys uba loo qeybi jiray oo guryaha la dirjiray iyadoo hotel iyo dowladda ka bixi karto ujeedadeena waxay ahayd in dadku isla bartaan dad badan ayaa walaaloobay oo gobollo kala fog ka yimiyay
aad iyo aad ayuu u mahadsanyahay. Kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha olimbikada soomaaliyeed cabdulaahi axmed rabbi oo iigu warramayey hotel riyaan ee caasimada dalka jabuuti 25-kii bishii abraad 2013.